مسؤولين كترسان حسبيغا كلمية يسيدو كلا حكومة دا ايا كورميني هنان كهوش ديوانجلين تعود بحياش دورشوين كوغا سعوتو دقموين كبلي قبالي سلاح لا يديغان دا هو سيمادا وزير كدينتي اوقاف تشغالي العبد الله احمد ايا مضاح كلا ووهلين ايسي اي حبنا كاهايا وزير كحيغان كامورها قدها سومالي لان وزير كحيغان كحنان دا حولها ايا كلوميسيغا قدوميها كومنشن كمامل وناقا xogayaha guud ee xisbiga kulmiye agaasimaha wasaaradda ganacsiga iyo masuuliyiin kale ayaa socdaal ay ugu kuurgalayaan qaabka diiwaangelinta uga socoto goobaha loo qorsheeyay ee hoos yimaada labada degmo ku soo maray si ay u qiimeeyaan sida ay hawshu u socoto isla markaana waxa ay dadweynaha ku wacyigelinayaan inay qaataan kaarka codkooda ay ku bixinayaan xilliyada doorashooyinka masuuliyiintani waxa ay socod ka bilaabeen degmada Salaxle iyo deegaamada la dhigay goobaha ay ka socoto diiwaangelintu ee hoos yimaada waxa kale oo ay ku dambeeyeen degmada Bili Gubadle iyo deegaamada hoos yimaada sida Balli Cabane, Sayla iyo tuulooyin kale waxaanay goobahaasi warbixin kaga dhigaysteen howlwadeennada Komishanka Doorashooyinka iyo masuuliyiin ka tirsan dowladda iyo dadweynihii isdiiwaangelinayay arrintan soconaana waxa weeye waftiga culus aad arkaysaan in waa weyn muhiimadda ay leedahay arrinta diiwaangelinta codbixiyayaasha arrintaasi mudnaanta koowaad bay maanta u leedahay qaranka waana arrin qaran xisbigii kulmiye ee xisbul xaakimkii iyo xisbigii mucaaradka weynaa inaan saa garabka isu haysano diiwaangelintu waa arrin qaran xisbiyadoo dhan u dhexa dadkeenna oo dhan u dhexa waa arrin muhiimadeeda marka aanu siinayna mudnaantada gaarka marka dadweynaha reer Salaxley ee degmada Salaama deegaanka wax kale ugumaanaaniman waa inaanu ku dhiirigelino waa inaanu isbarbar taagno inay ka qayb qaataan oo isdiiwaangeliyaan muddada gaaban wixii hore isdiiwaangeliyeen intii aan isdiiwaangelin walaalayaal waxaan idinku dhiirigelinaa inaad isdiiwaangelisaan gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga ee dagaalka musuqmaasuq qaaday Aadan Xaaji Cali wasiirka xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka diinta iyo qafta oo goobahaasi kala duwan hadal ka jeediyay ayaa waxa ka mid ah hadaladoodii jeedada laga leeyahay kormeerkan ama safarkan maanta runtii mas'uuliyiintii hore ka hadashay qofka muwaadinka ah xaq wuxuu leeyahay inuu codeeyo isna loo codeeyo sida daraadeed qof kasta oo jecel inuu musharax u codeeyo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Bali Gobole iyo musharax ka tirsan golaha baarlamaanka gobolka Maroojo si guudba waxa waajib ku ah inuu qaato kaarkan hadhow toolayno socdaalanta maaha wax weeyaan socdaalkaygu wuxuu yahay uu wuxuu daaran yahay dhayndhayn iyo dhiirigelin aanu jecelaynaa dadka muwaadiniinta reer Soomaaliland aanu ku dhiirigelinayna inay kaarka qaataan si ay waajibkooda qaranku ku leeyahay ay u gutaan muwaadiniinta ay codkooda u dhiibtaan maanta codka noqoto aanu eegaynay ama xaalad nabadgelyada ama sidee wax u socdaan oonu neendhiin anagoo xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan bad oo socona kulmiye balse ay diiwaangelintu socoto marka saakaanu soo bilownay waxaanu soo marnay digmooyin fara badan oo dhinaca galbeedka ah imaga waxaanu joognaa xaruntii gobolka Hawd marka intaan soo marnay si fiican ayay u socotay diiwaangelintu oo dadku isu diiwaangelinayeen xaaladuna wada fiicnayd waxaynu nahay ummad dalkoodii dadkoodii imika curdin yihiin oo aynu doonayno inaynu doorano dadka wanaagsan waxaanu sari karaya aynu oran doono waa hoggaamiyaal fiican taariikh badan buu leeyahay degmadu leedahay degmada halganka weeye aad iyo aad baan u qiimeynayaa maanta waxaan beerinaa midhihi aynu goosan lahayn doorashada maanta waa maanta la beerayay hadday maanta ku dhaafto oo roobku ku dhaafo beer ku bixmay soomaa waankaas waxaanu joognaa maanta lagu riyay fidi aynu barta goosanayno oo waxa weeyaan kaarka hal qaato degmadu hal muujiso tiradeeda hal muujiso miisaanka leeda hal muujiso maaha wax la leeyahay waxa weeyaan waxba hal lagu dooranayaa qof walba anay dooranmaysan cidna dooranmaysan deegaankiini iyo dadka xubin tari lahaa iyo dadkii idin hiilin lahaa ee dhisi lahaa deegaanka beera ka shaqeyn lahaa xoolaha inoo muxuu ahaay horumarin lahaa ayuu ma dooranaysan laakiin waxa weeyaan deegaanka ayaa lagu soo saarayaa muxuu ahaay awoodiisa iyo waxqabadka loo sameyn doono hadhow miisaanadana waxa lagu bixin doonaa hadhow inta ugu leegahay degmada iyo gobolka leegahay lagu bixin doonaa xildhibaanada qaybta ka waftigan iyo agaasimaha guud ee ganacsiga oo bulshada deegaanadaas la hadlay ayaa iyagana hadaladooda waxa ka mid ahaa waxay maanta shaqooyinkooda uga yimaadeen sidii ay idinla dareenka la waag lahaayeen wacyigelintana ka qayb qaadan lahaayeen marka waxaanu ilaahay ka rajaynaynaa inay ka soo baxdo maxay ahayd mareel wanaagsani halka sida ay uga socoto
goobaha ee muxuu aha gobolka Hawd iyo goobaha kale ee aan muxuu aha gobolka tirsanay ayaan u soconay. Axmed Daahir Nuux, Nasab Kasaan TV. Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale, Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka elektroniciska, gaar ahaan elektroniciska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kareynta guryaha iyo xafiisyada oo casri ah. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka ama nagala soo xidhiidh telefoonada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.